وادي كم هالعلن يا دمانتين سودوين تقالي كل هذا البدن ده صحفتي بعد ما يصير لكن رنتي إن مدابة وصوص سعودي أو هرجيسة وأنا كنت أمين عن ماذا وأنا مقالة دي وحنا آمسنا هاي كل حلي كان كيسي دائما كماهين وحوي أنت عايز التاريخ ده كجرته إن مرة بعد أصلا نقدنا ده وأنا كقسمنا هايو ومقالة فن كيجا أبال وين كله فن كصوماليين أبال وين كله كل ده أنا قلني فنان عن السياسي مي كل أنا فن كيجا وح أوران إن أمضى الصوماليات أو دن أهسو سوماليلاند جمهورية سوماليلاند عاصمة ده هرجيسة وحي لف دبر كتهاي أمضى الصوماليات فن كيجا لف دبر بكتهاي ده كل ضدكو ده كل فنان عانا ما كتهاي dadku waxay rabaan way ka sheey karaan laakiin xaqiiqatan marka laga hadlo anigu afkii aan ku iri hooyigii murtida iyo hooyadii abwaanka wax ka dambeeyo ka daba oran karo yaasan jirin marka taas waa xagaas taa markaan ka imanno waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay imaantinkayga oo uu u horeeyo walaalkay iga weyn ahna safiirka Soomaaliland u jooga Djibouti kawaaliye oo leeyahay runtii aad iyo sare baad u mahadsan tahay waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha cigaal international airport oo si fiican noogu fududeeyay waxaan u mahad celinayaa shaqaalihii xerada diyaaradda ee Djibouti oo runtii si qurux badan noo soo safray waxaan kaloo mahad celinayaa dawladda Soomaaliland oo uu mas'uul ka yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici oo runtii shaqo qurux badan iyaguna nala qabtay waxaa kaloo mahad celinayaa dawladda Djibouti oo si fiican noo soo safarkaas noogu soo dirtay runtii anu de fanaan waan ahay laakiin haddana kulley bulshada isku xiristeeda fanaaniinta ayay shaqadooda tahay jamhuuriyadda Djibouti iyo jamhuuriyadda Soomaaliland waa dad walaalo wada dhashay inaan isku xidhnana waa shaqadayadii waxaan aaminsanahay inaan shaqadayadii umbaan gudanayna yaan aaminsanahay anu qaran uma aqoonsado qaran jirina ma baabi'iyo fanaan baan ahay siyaasi ma ihi meel qaran lagu yagleelo ama qaran lagu sameeyo waligeed ma fadhiisan shirar qaran waligeed ma fadhiisan siyaasi ma ihi qaran ma burburiyo ma garanaysaa ma ihi jabhad ma ihi nin fanaan aan ahay Soomaaliland waa waddankaygii cid iga xigtana ma jirto